madaxweynaha soomaaliya waxaa la warinayay in uu joojiyey dhammaan kulamada ka dhanka ah kulamada baarlamaanka si inta uu maqan yahay aan looga faa'iidaysan oo aan loogu dabamarin ra-iisul wasaaraha xilkana aan looga qaadin madaxweyne xasan sheekh maxamuud oo shalay dalka ka baxay waxaa la wariyey inuu bixiyey amar la xiriira in baarlamaanka wax shir ah aysan yeelan karin habay ahaatee baarlamaanka maadaama wax shir ah aysan yeelan karin haddana farriin ayaa maanta usoo dhacday xildhibaanada baarlamaanka oo dabcan ajando loogu soo qoray oo akhriyn labaad iyo waxyaabahaas iyo iyo mooshin meesha yaalla oo iska caadi ah oo wasaarada ay wataan in la meelmarin doono laakiin sida aad aragtaan daawadayaal waxaa fariintan loo diray xildhibaanada baarlamaanka jamhuuriyada federaalk soomaaliya shirka labada gole ayaana jira brito oo isniinna taariikhduna ay ku beegantahay kob-yoabaatankabisha octoobar laaakunaraaaa marka waxa meeshan ku qoran iyo cabsida jirta ayaa laba kale ah sidoo kale ee waxaa jirta doodo kale oo dhahaya waxaa jira isla dawladda dhexdeeda dad ka tirsan gaar ahaan xukuumadda oo iyagu ra-iisal wasaaraha is hayaan islamarkaana xildhibaano ah oo barnaamijkan abaabulaya doonayana in ra-iisul wasaaraha meesha la dhaafsiyo maadaama dana ay ka lahayeen raiisul wasaaraha ay shaqayn hu hayeen makalaarag subandaawadyaal waa mar kale iyo muuqaal cusub waxaad ka daawanaysaan warbaahinta xiddigaha tyub iyo hirka xogaha warar dheeraad ah ayaa ka soo baxaya baarlabaanka soomaaliya labadiisa gole oo berito lagu wado in shir deg deg ah ay yeeshaan shirkaasi oo dabcan ajandadiisa lasoo bandhigay laakiin aad looga cabsi qabo in uu isku beddelo shirqool ra-iisul wasaaraha xilka looga qaadayo madaxweynaha soomaaliya waxaa la warinayay in uu joojiyay dhammaan kulamada ka dhanka a kulamada baarlabaanka si inta uu maqan yahay aan looga faa'iidaysan oo aan loogu dabamarin raiisul wasaaraha xilkana aan looga qaadin madaxweyne xasan shekh maxamuud oo shalay dalka ka baxay waxaa la wariyey inuu bixiyey amar la xidhiira in baarlamaanka wax shir ah aysan yeelan karin habay ahaatee baarlamaanka maadaama wax shir ah aysan yeelan karin haddana farriin ayaa maanta usoo dhacday xildhibaanada baarlamaanka oo dabcan ajando loogu soo qoray oo akhriyn labaad iyo waxyaabahaas iyo iyo mooshin meesha yaala oo iska caadi ah oo wasaarada ay wataan in la meelmarin doono laakiin sida aad aragtaan daawadayaal waxaa fariintan loo diray xildhibaanada baarlamaanka jamhuuriyada federaalk somaaliya shirka labada gole ayaana jira brito oo isniina taariikhduna ay ku beegan tahay koob iyo labaatanka bisha oktoobar labada kun afaryo labaatanka marka waxa meeshan ku qoran iyo cabsida jirta ayaa laba kale ah cabsida jirta waxay tahay in iskuday raiisal wasaaraha lagu kala tuurayo inta madaxweynaha uu maqan yahay ay wadaan ee guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka sacdiye xaaji samater frimbi iyo xildhibaano badan oo ka tirsan baarlamaanka soomaaliya dadka qaar ee muxaafidka waxay leeyihiin howshan waxaa wada dad ay ku tilmaameen in ay yihiin kuwo eaad iyo aad eemarkaasi u soo dirsatay dawladda etoobiya kuwo ay soo dirsatay dowladda imaaraadka oo diidan hannaanka ay wax ku socdaan madaxweyne xasan sheekh maxamuud iyo rayisul wasaare xamse cabdi barrana ka soo hor jeeda sidoo kale ee waxaa jirta doodo kale oo dhahaya waxaa jira isla dowladda dhexdeeda dad ka tirsan gaar ahaan xukuumadda oo iyagu ra-iisal wasaaraha ishayaan islamarkaana xildhibaano ah oo barnaamijhkan abaabulaya doonayana in ra'iisal wasaaraha meesha la dhaafsiiyo maadaama dana ay ka lahayeen ra'iisul wasaaraha ay shaqayn huhayeen ee dowladda iyada inay ismucaaradaysana waa la warinayaa sababtoo ah xildhibaan cabdiraxmaan cabdishakuur warsame muuqaal uu iska soo duubay wuxuu sheegay xilka qaadistii dhowaan lagu sameeyey ee ra-yisal wasaare ku-xigeenka soomaaliya ee jegadiisii aqalka sare xilka looga qaaday inay ka dambeeyeen isla dad dowladda soomaaliya ka tirsan marka wuxuu ku qeexay inay tahay dowlad iyada ismucaaradaysa marka laga soo tago mucaaradka <muchos> dhagxaanta wata ee bannaanka taagan haddaba daawadayaal kulankan baarlamaanka e waxaa xaq u leh in ay shir gudoomiso guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka sacdiye xaaji samatar sacdiye xaaji samatar isha ayaa si gaar ahaaneed logu hayaa dabcan villos soomaaliya waxaa la fiirinayaa ajendayaasha ay wadato nuuca ay yihiin iyo weliba haddii ay ku hoos jiraan kuwo ku saabsan mooshin ra-iisul wasaaraha laga keeno oo la yidhaahdo durbadiiba gacanta ha loo taago ra-iisul wasaareha soomaaliya dadka aadka u yaqaana ee aad kugu agdhow waxay leeyihiin maalinna ninkaas walwel kama gelin ama xil lagaa qaadaa ama mooshin lagaa keenaa iyo waxyaabo kale oo la mid ah wuxuuna irdaha ka xirtaa cid kastoo buuq doonaysa inay ku furto oo doonaysa inu in laaluush ay ka hesho mashaariic uu u furo ama xilal uuu magacaabo si ay uga aamusaan ra-yisul wasaare xamse cabdi barre dadka siyaasaddiisa diidan waxay leeyihiin ninkan awoodba ma laha oo xilkiis waa lagu shaqaysanayaa laakiin dadka qaar waxay u arkaan inuu yahay nin saylentikila ah oo isagoo aamusan adeeganaya sidaa daraaddeedna ra-iisul wasaaraha soomaaliya uu yahay nin karti leh shaqadiisana ka adag madaxweynihiisa xishmeynaya waxaa lagu haystano ay tahay laba sano iyo bar ayaad sii joogtaa madaxweynahaagana hal maalin kumaadan soo war celin sidee macquul ku tahay arrintan haddaba daawadayaal shirkan baarlamaanka waxaa ka horeeyey shir horay u fashilmay oo isla mooshin ra-iisul wasaaraha ka dhana looga baqayey shirkaasi waxaa joojiyey guddoomiyaha golaha shacabka sheekh aadan maxamed nuur sheekh aadan madoobe oo markaasi joogay isutagga imaaraadka carabta dhowr cisho aadan madobe ayaa sheegay inta isaga uu ka imaanayo in wax shir ah aan la qaban karin taas oo micnaheedu tahay in ndnidaam dictatorshib wax u eg dalka uu ka dhacayo iyadoo baarlamaanka xilliga ay doonto vilda somaaliya la furi doono xilliga ay doontona la xiri doono xildhibaanada loo ogolyahay ay gali doonaan xildhibaanada aan loo ogolayna bannaanka ay istaagi doonaan sida ay ku doodayaan dadka mucaaradka ah raiisul wasaare xams cabdi barre laba sano iyo bar xafiiska isagoo jooga dhowr jeer ayaa laga keenay mooshinno ay wadaan xildhibaano gaar a mooshinnadaasi oo lagu cadaynayay in raiisul wasaaraha uu fashilmay in uu xilkiisa gudan waayey in xitaa matalaadda beesha uu ka soo jeedo meesha uu kaga hadli waayey fagaarayaasha sida daraaddeed qof u qalma beesha daarood inay doonayaan inay kaystaan in kastoo mashruucan ay wataan dad kooban oo dawladda soomaaliya ka tirsan oo dabcan baarlabaanka labadiisa golana ka wada tirsan oo ra-iisul wasaaraha soomaaliya lagu eedeynayo inay isfahmi waayeen haddaba daawadyaal kulankan berito indhaha ayaa lagu wada hayaa haddii ajando hoose uu jiro iyo haddii si caadi ahba loo soo bandhigayo inkastoo wararku ay sheegayaan in xildhibaanadu ay isgaabiyeen waa kuwa wada mooshinka ra-iisal wasaaraha ka dhankaa maadaama indhaha ay ku soo wada jeedaan inay doonayaan in aysan degdegin oo aysan fududaanin isla markaana jawiga ay caadi ku soo celiyaan iyadoo la filanayna maalin laga keeno raiisul wasaaraha mooshin isaga ka dhan a ra-iisul wasaare xamse cabdi barre xukuumaddiisa marka la fiiriyo inta ugu badan waa xildhibaano ka tirsan baarlamaanka soomaaliya haddana taasi kuma filna ayaa la leeyahay oo saaxiibbo gudaha ah oo baarlamaanka soomaaliya dhexdiisa ma laha waxaana jira xildhibaano badan oo mushaabiriin ah oo siyaasadda in muddo ah ku soo jiray oo raiisul wasaaraha ay sahayaan marka siyaasadda la joogo dhowr jeer mooshinadan villa soomaaliya ayaa ka difaacday raiisul wasaaraha welina waxaa muuqata in villada ay ka difaacayso dhammaan dhaqdhaqaaqyada socda ee la xidhiira in isaga talada laga tuuro ra-iisul wasaaraha soomaaliya ayaa horey u sheegay in isaga iyo madaxweynaha ay heshiis ahaanayaan oo ay qardajeex kasta u marayaan in dalkan halka ay doonayaan in ay ku furaan geediga ay gaarsiiyaan iyaga oo sheegay in dad badan ay jecel yihiin ra'iisal wasaaraha iyo madaxweynaha in ay isku dhacaan oo xaalad la abuuro oo dhibaato ay dhacdo ama mooshino ay yimaadaan taasi oou ku qeexay inaysan dhici doonin inta xafiiska uu joogo wadaadkan caddeeyey in siyaasadaba uu janno ku raadinayo balse uusan ku raadinayn ilaahay sida uu ka rajeynayo in naar uu ku galo hadaba waan eegi doonaa kulankaasi iyo waxyaabaha kusoo kordha halkan haddiiad nala soo gaartay bog aynu ku leenahay facebook ee hirka xogaha inaad naga soo raacdo ayaan rajeynayaa bog aynu ku leenahay youtubka xidigaha tub sidoo kale sabskribedheh muuqaalkankan xiga intaan dib ugu kulmi doonno nabadgelyo nooli kulantay amaanaala